kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v ya kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dowladda soomaaliya oo abaalmarin lacageed iyo sidoo kale xilal xooggan u ballan qaaday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka gadee la saftay hogaamiyaha jubbaland axamadoobe warbixin ku saabsan abaalmarinada iyo sidoo kale dallacaadda loo samaynayo saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaan kuusoo gudbin doona hogaamiyaha jubbaland oo ku dhaartay inuu isku miidaami doono dagaalkan lagu soo qaaday dagaalka ugu xoogganna uu geli doono jubbaland iyo ciidankeeda warbixin axmdoobad laga soo xigtay inuu ku dhawaaqay dagaal cer iyo dhula inuu la geli doono dowladda dhaexed soomaaliya haddaba garab nuuce ayuu haystaa hogaamiye madoobayaasa taageeraya warbixin ku saabsan ayaa kuusoo gudbi doona walaa xooggan oo soo wajahay siyaasiyiinta mucaaradka ee deggan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya haddii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh uu kasoo faraxasho axmadoobe iyaga xalkooda maxooya guryaha uu hubka yaalle markaasi ku yaalla magaalada muqdisho la taargargaray doono afar shaqsi oo guryahooda lagu wajahan yahay xog gaar ah oo suldaanka tifo helay ayaa sidoo kale kuu soo gudbi doona wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ma waxa uu yaqaanaa siyaasi walba awooddiisa maadaama badbaado qaran ay isla soo markaasi abaabuleen nin walba hubka heysto ciidankuuu heli karo taageerada beeleed iyo midda siyaasadeed ayuu yaqaanaa xasan sheekh maxamuud warbixin kaleoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa qodobadaan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal inala jooga oo kusoo biira boggeenna wararkii ugu dambeey abdeetka dabagal iyo sidoo kale macluumaad ah soon intaba waad ka heli doontaan insha allah taarikhdu waxa ay ku beegan tahay dawdayaal ee wa arbaco maalintuna waana siddeed i labaatanka bisha ee markaasi decembar waa bisha ee nofembar soo dhowaad geda ayaan ku bilaabaynaa maadaama guddoomiyihii gobolka gado cabdulaahi shimbir uu ka degay magaalada garbaharey ee xarunta gobolka gado waxaa laleeyahay dowladda soomaaliya guddoomiyyaasha warbaahinta la hadlay ee ka jawaabay afartan iyo siddeeddii saacadood ee shimbir oo u qabta markii uu ka dega garbahariy waxaa loo ballan qaaday xilal dhaqaale dallacsiin iyo sidoo kale in abaalmarino lasii doono sida warbixintuu sheegayso maadaama guddoomiyaashu sida badan ay hadleen kuna dhawaaqeen inay garab taageen axmadoobe isagaasna ay taageerayaan taasay ku sheegeen in ay jiraan e inay inaysan dheg jalaq usii dooniin fariimaha uga imaanaya dhinaca dowladda dhexee soomaaliya balse guddoomiyaashu waxay sheegeen inay la safa yihiin axmedol waaye waxaan la xiriirnay dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada garbaharey ee xarunta gobolka gado waxay suldaanka t v u sheegeen inay jiraan isku-dayo xooggan oo ku saabsan in guddoomiyaasha wadahada lala galay imikana uu socda wadahadalku warbaahinta inay la hadlaan ay suurtagaltahay saacadaana soo aadan iyagoo bedelaya mawqifkoodii hore waxaa hadlay gudoomiyaha beled xaawo axmed ow la saftay ceelwaaq axmedow la saftay dolow axmed ow la saftay waxaase muuqanaya inuu jiro yacnii abaabul xooggan iyo sidoo kale gorgortan ay ku jiraan iyagoo doonaya dagaalkan inay ka faa'iidaystaan dishaanna dhaqaale iyo mansab iyo magac ay ku doonayaan inay ku helaan xilal dhinaca hogaamiyaha jubbaland waxaa laleeyahay gudoomiyyaasha degmooyinka wuxuu u sheegay in la garab istaago maamulkooda waxay u baahanyaen la sii doono maantana haddee ay u hiili waayaan aysan mardaba u hili doonin isaguna heeldaba uga baahadoonin kala jiidasho xooggan ayaa jirta sida loo kala jeeb weyn yahay ayaana loo kala jiidasho xoo markaasi xoogganya gobolka <gumal> gada waxaa laleeyahay sida hadda muuqanaysa efifala uu ku socdo axmed gacantiisa inuu ka baxo ayay u dhowda oo guddoomiye aba taliyo ciidan aba sargaal axmed dhankiisa ah oo gobolkaasi ka soo hadla in la waayo ayay u badan tahay marka la qiime gorgortanka lagu jiro dhaqaalaha miiska saaran iyo sidoo kale guddoomiyaashu siday u markaasi doonayaan inay samaystaan xujooyin ay ku samaynayaan magac dhaqaale iyo sidoo kale dalbashada xeal kale warar hoose ayaa sheegaya inay suurtagal tahay dowladdu inay magacoodo gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyaaha degmoynka ina magacoodo gudoomiyaha gobolkana shimbir loo sii daayo inuu isagu kusii fadhiyo intaas waa inta ka helnay gobolka gado jubbada hooseaan eegaynaa jubbada hoose xaaladeedu waa allow sahal amuuraha ciidamada jubbaland ayaa sidoo kale la kala jibiya guud ahaanba dinaab dhinaca axmed madoobe waxaa la leeyahay kalsooni darre xooggan ayaa jirta oo ciidamada la diraya laguma kalsoonaa karo ciidamo ayaa laga diray xalay magaalada kismaayo baddaa la marsiiyey haddana waa lasoo celiyey sababta waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay inay isdhiibaan oo hubkooda ay la galaan dowladda dhexe soomaaliya sida warbixintuu sheegayso ciidanku waa is wada yaqaanaan saraakiisha ciidanka dowladda ka tirsan ee jooga furmaha aba deegaanada raskambooni ee ciidanka soo dhaweynaya iyo ciidanka la soo dhaweynaya wa is yaqaanaan oo horey u wada shaqey jireen sababaha marka kalafaya in ciidankaasi dib loo soo celiyo intay hubka la geli lahayn ciidanka dawladda ayaa suurtagala sidoo kale ciidamadiisii soo dhiibay iyaga iyo macal hubkooda waxaa loo soo celiyey sida warbixintuu sheegayso waxaa loo soo qaada magaalada muqdisho oo saaka ilaa iyo sidoo kale xale ayay diyaaradhu soo daadgureynaya iyagoo xero ku yaala magaalada muqdisho looga bilaabay tababar dabadeedna waxaa lagu biiri doonaa ciidanka dowladd ee furumaha la geynayo dowladda soomaaliya waxay shaacisay xalay maqhribadii ku dhawaad boqol askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta jubbaland inay isku dhiibeen iskana dhigeen hubka raeskamboonina ay ka degeen waxay sheegtay dowladdu in ciidanka jubbaland ay ku biireen howlaha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ciidanka qalabka sida ee gaaray deegaankan ayaa la wareegi doona fariisimaha ay ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta midooda africa sida uu sheega taliyaha u hadlay dowlad taliyaha qeybta siddeed iy tobanaad ee ciidanka gorgor xasan ciraaqi oo ciidanka kusoo biiray la hadlay ayaa waxa uu sheegay aboo kula dardaarmay inay ka qayb qaada doonaan ammaanka iyo gurifka iyo la wareegitaanka fariisimaha ciidanka adnis ay ka baxayaan wuxuu ciidankan u sheegay in jubbaland aysan duulaan ku ahayn balse waajib qaran uu saaran yahay ay gudanayaan qorshuhuna uu yahay inay dalka oo dhan gacanta ku dhigaan gees ilaa ka gees saraakiishaan hogaaminaysay ciidanka jubbaland ee isku dhiibay ciidanka dawladd waxay sheegeen in <imitation> laga soo diray kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen iyadoo la amray inay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay soo qaadeen balse waxay sheegeen in amarkaas ee uu markaas u cuntami waayay oo ciidanka xooga dalka aysan dagaal kala hortegi karin haddana ay dayaar u yihiin inay la howlgalaan ciidanka militarigasmai dhinaca kale ciidamo kale oo jubbaland ay dooni uga qaaday abay uga dirtay magaalada kismaayo ayaa la sheegay inay doonayaan inay isdhiibaanyilaa onton ilaa sieean akri ayay udheeaan badda ayna ku go-doonsanaayeen sida warbixintusheegayso waxaanay la xiriireen saraakiisha ciidanka dowladda soomaaliya waxayna ka dalbadeen inay iyaguna maanta isdhiibayaan axmedoobe hogaamiyaha jubbaland markii saddexaad ayuu isku doortay madaxweynaha shanta sanee soo socotee jubbaland taasoo ka dhigan midda ay ka carooto dowladda soomaaliya waxaa ciidamo kale laga dejiyey beled xaawo sida warbixintu sheegayso iyo dhoobleey kuwaas oo ku biiraya ciidankan dowladda soomaaliya ay ku daadguraynayso gobolka gedu warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in arrimahana ay yihiin kuwo walaacooda leh marka la qiimeeyo dhinaca kale xalay kulan xooggan ayaa ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland madaxweynaha jubbaland oo khudbad aad u dheer u jeediyey oo weliba la sheegay laba saacadood ku dhowaad inuu hadlayo yacnii odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale gulihiisa wasiirada ayaa kulankaasi ka qayb galay wuxuuna wacad ku maray inuu isku miidaami doono ciidanka dawladd dagaalka ugu xooganna uu la geli doono awooddiisa ugu dambaysana uu soo bandhigi doono axmed islaam ayaa lasoo warinayaa inuu wacad ku maray inaysan yacni wax dambe oo la harayo aysan jiri doonin maadaama uu sheegay taargetka ugu weyn in isagu uu yahay in lasoo qabto sida uu baqdinta ka qabo weeyaan madaxweynaha jubbaland ayaa lasoo warinayaa inuu xalay si qabiil iyo si siyaasadeedba ula hadlay xubnaha uu la kulmay isagoo u sheegay in loo baahan yahay sharafta jubbaland sharafta axamadoobe iyo sharafta jiritaanka shacabka reer jubbaland in laga difaaco duulaanka lagu soo qaada waxaa sidoo kale uu sheegay dadka aba ciidanka la keenay inay yihiin ciidan maleeshiya beeleeda sidaas horey waxaa sidoo kale loogu baahiyey shalay t v-ga afka maamulka ku hadle ee jubbaland t v taasoo ka dhigan in madaxweyne axamadoobe uo xalay sheegay inaysan u cuntami doonin yacnii madaxweyne xasan iyo raisal wasaare xamse siyaasada ay adeegsanayaan oo u ku sheega ina tahay siyaasad qalafsan oo halis badan arintaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa dhinaca kale markaan eegno walaac xooggan ayaa soo wajahay siyaasiyiinta mucaaradka fadhigooda ee magaalada muqdisho siday gumaqaalaa ciidamahaxajir la diyaariyey oo loogu talagalay inay hubka dhigis ku samayaan siyaasiyiinta mucaaradkaa waxay tijaabo ku noqon doontaa dagaalka axmedoobi haddii axmed laga soo adkaado mucaaradku waxay noqon doonaan markaas keebla yuura sidaan xogta ku helnay guryo ku yaala degmada wadajir ee gobolka banaadir gaar ahaan guriga uu le gudomiyihi horee gobolka banaadir cumar finish axmed daaci gudoomiyihii degmada wadajir iyo sidoo kale rag kale oo fariisinkooda uu yahay isla degmada ayaa lasoo warinayaa in taargedka uu yahay qorshuhuna la doonayo in lagu weeraro sidoo kale hoyga sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihi horeee soomaaliya ayay suurtagal tahay in isagana lagu dari doono sida warbixintuusheegaso haddii aysan waxisbedelin weyaan sidaas waa suldaanka t v usheega saraakiil ka tirsan ciidanka dowlada fadhigooda iy magaalada muqdisho ee caasimada dalka hadaba dhinaca kale markaan eegno waxa suurtagalaha laleeyahay go-aamada la qaadanayo iyo tallaabooyinka inay noqon doonaan kuwa culeyskaadab sababta waxa laleey madaxweyne xasan sheekh maruu ka sheekeeyey badbaado qaran dadka abaabule waxu ku sheegay isaga inay ahaayeen oo shariifna uu og yahay ciidanka berri uu heli karo cabdiraxmaan cabdishakuurna uu og yahay xasan cali khayrena uu og yahay isku-xiraha ugu weynna uu yahay isaga sidaa daraaddeed inaan waxba looga qaadi karin maadaama uu yaqaanay yacnii taatikade mucaaradka xilligaas isagu uu geed fadhiga u ahaa waalaga sooogtawaraas مدحونها الصومالي <سؤال> إنه يري بتبقى قرن أنا جا حرة أنا جا نفرة ما أنت أنا ما يكره أول أجا أول دودة سياسة دودة نقاله هذا يعيد كهري كرنا أول أجا مش هسيو حك يعني مدحونها الصومالية هدي تجابدو أجا هالرئيس ما أنت واحد مدوبي هدي أحمد مدوبي وجيت كل سحره يعني وكسوات كذا كوضة ضدك كل حاجة وعند قدورا معارض كمقدشه أنت هالقلق وصعدها دائما قبل لا من عاصمة الصومالية تدا مو غنيس سببته يتهي حسن شيق بيجا حينها جموريدي وحالليه هدا وحكجوا أن إنه ضجال قلبه وياه دين عكلفه جام ياشا قبل لذا جاره هان لفت جرين قرقر يعلي قلعة وأيوه هدا لا منسي هاي هنا صفقة حسن شق كجرا أياء يجنا وحهورية لا وحصار على من سؤال والله قي ما يده نصيده بركر ماله أي سجل الدفاع يدهنا وانا تلاعبين علوس marka dhinaca kale laga qiimeeyo oo ay suurtagal tahay ina culays ka yimaado doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayaa lasoo waranayaa inay suurtagal tahay sida warbixintu sheegayso in agendayaasha iyo aragtidu ay noqon doonaan kuwo madaxweynaha soomaaliya uo ku jaangooya awood ciidan heshiis dambe walaalow dambe iyo wada hadal dambe ma jiri doono ayaan ka soo xiganay araakiishaaynu la hadalnay waxaany noo sheegeen in arintaasi ay tahay mid madaxweynaha soomaliya markaan uu doonaayo inuu la soo baxo awooddiisii uu sheegi jiray markuu ka hadli jiray masaajidka oo u dhihi jira sagaal saac ayaa lagugu soo gelaya hubkana waa laga dhiga arintaa marka marka dhinaca kale laga qiimay waa culeys aada u weyn waxaanasuurtagal ka dhigaysaa in culeyskan uu noqon doono mid markaasi mucaaradka soo uu baqdin xooggan ayay xilligaan bilaabeen iyagoo sidoo kale sida warbixintu sheegayso aaminsan in duulaan uu uga imaan karo dhinacyo kala duwan hadaba hogaamiyaha buntland oo isagu hadda ah maamulka markaasi ugu horrey xiriirka u jaray dowladda dhexee soomaaliya ayaa isaga qudhiisa lasoo waranayaa in garab iyo gaashaan ay u fidinayaan maamulka jubbaland saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa in hogaamiyaha puntland uu ka hadlo magaalada boosaas oo u ku sugnaa maalmahan isagoo u sheegi doona waxaa uga aadan duullaanka jubbaland iyo sidoo kale dagaalka lala galaya axamadoobe saciidan waxu ka mid ahaa dadka hambalyada udiray axmadoobe oo u sheegay inuu markaasi Lamasa, uga hambalyeynayo guushiisa lama so oga siday waxnoqon doonaan iyo natiijada arrintaas ay dhali doonto waxaasa muuqata hadd in culaysku uu yahay mid ka xooggan heerka la filayo dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa iyaa ilaa biri inay ka degaan gobollada jubbooyinka sida ay muujinayaan warbixinada soo baxay mas-uuliyiintan ayay suurtagal tahay inay tagaan magaalada raskambooni ee jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale magaalada garbaharey ee xarunta gobolka gadu dowladda soomaaliya ayaa dhinaca kale maanta waxaa la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa dagaal haddii ciidanka jubbaland duulaan ay soo qaadaan dowladda soomaaliya ayaana sida warbixintu sheegayso maamulka axmadoobe waxay dooneysaa in qoro caaradii waxaan ahayn aan lagu maquonin taas ayaana ah agendaha ugu weyn iyo sidoo kale sida warbixintuu sheegayso aragtida la qabo ee ku saabsan gedo iyo sidoo kale jubbooyinku inay noqon doonaan xero dagaal sida markaasi warbixinada hordhaca muujinayaan axmedobi waxau yidhi haddii cid la isticmaalayo shalay waa la ogaa waxaan ahay haddii ciidan la isticmaalayaan nin ciidan ah ayaan ahay arintaas dib ha looga noqdo oo ha laga daayo warwareega lagu jiro sidaasi waxa yidhi madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axamudoobi taasi waxay ka dhigantahay in la fila karo aragti ka dowomidaas iyo sidoo kale go-aan kadoomidkaasoo la qaada doono madaxweynaha soomaaliya wuxuu sidoo kale iska diidaale fariimo ka yimid un-k beesha caalamka iyo dhinacyada kala duwan oo u sheegay in xal iyagu ay keeni waayeen intii xalka diyaarka loo ahaa hadda se xalkii uu soo dhammaaday xalkiina uu ku soo uruuray in laisku awood sheegto taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha soomaaliya u u sheego xubnahan fariimaha kala duwan usoo diray inaysa suurtagal ahayd in xilligan xal laga raadiyay nin isku doorto magaalada kismaayo buryana heshiiskii madasha sida uu markaasi qiilka ka dhigay xasan sheekh maxamuud wixii kusoo korra qodobkaas daawadayaal dib aan ka faahfaahi doona oo waan idiinsoo gudbi doonaa innala joogo